السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا توانا أكسني ديلكين بصاحب بيا الميل كستو أتشوكتان هلكن ومستفى شوان قنوا ومستفى حاجي أدن مركلة يشاك قيمة بدن أو تعايل هو تعنا يعني هلكن يدو كلو وذاك دونا شاك هذا سوحل إيد هذا ملابك وحا قري عبد الله يعني لعرتر وحا قري ديقن دلك جرملك شاك هذا نرونتي وشاك هي سقارة له وحنبارسن وانا شاك تحنا ورونتي إن بدن قلبية دينا سوي نتابع دونتا waxaan jecelahay barnaamijkeena si shirkaysan ama saaxiibadiin la wadaagtaan si saaxiibka uu kula qayb qabsado sheekadani intay noo dhiman sheekada abdullah ayaan la artay waxa uu ku bilaabay waxaan booqasho ku tagay magaalada ay degan tahay jacaylkaygu laakiin uma aanan sheegin in magaaladeeda aan imanayo oo hawlo ii gaar ah baan halkaasii u tagay maadaama wana arrimaha ii khaasa watay ma jirin sabab iyada aan ugu wargeliyo aan shaqooyinkeeda uga mashquuliyo galabnimadii markii aan soo dhamaystay danihii aan u tagay halkaasii ayaan u soo kicitmay goobta tareemada laga raaco ee loo yaqaan train stationiska waxaan si kadis ku kulanay in aanu saaxab hore ahaan jirnay isisalaan kadib waxa igu adkaysay in aanu shaah wada cabno waan ka aqbalay laakiin shuruud baan ku wariyay anigu shaah ma cabo ee kafe hadii la waayo waan socon doonaa inta ay qososhay bay igu tiri war ma sidii baad u dhibadan tahay waagii aynu yaryarayn ee ciyaalka ahayn oo ma imika ayaynu weynaanay iyo kaftan googoos ah baanu inantii isku lisayna waxa si kadis ah aan u arkay albaabka laga soo galo goobta aanu markaas ku suganahay amaba iga soo horjeeda oo ku beegan inanta gadaasheeda meel ah inan Soomaaliyeed oo si wanaagsan u soo laafiyoonaysa in yar kadib waxaan gartay inay tahay gacaladaydii amaba jacaylkaygii ku su'aalood oo sida dhibicda roobka maskaxdayda ugu soo dhacay ayaa jiray miyaa lagu soo wanjalay labada gabdhood miyay is yaqaaniin anigoo ka fikiraya sida ay wax noqon karaan iyo inaanu sheeko caadiyaba iska wadanno gabadhani sidii aan ugu sheegi lahaa ayay hal mar salaan anagu soo dhex toortay waxaanay nagu salaantay wiilka iyo gabadha quruxda badan oo waan idin salaamay waanu kaa qadnay ayaan uga halceliyay anigoo odho la cadaynaya soo dhowow intii aan gacanta ugu tilmaamay kursi dhinacayga yaalay intii ay labada kaliyood qabsatay ayay tiri waad ogsoontihiin in laydin wada goshiin soomaaha in laydinla fadhiisto anigu baqdin kama aan qabo inaanu isku dhacno ama iga shakido gabadhan laakiin waxa dhab dhib ah sidii aan ugu sheegi lahaa sheekadan saddexda geeska ah ee saddexdeeda qof dhexmari doonta sida caadiga ah dabeecadii ma ahan inaan gabadh kasta arrin haasaawe aan kala hadlo ama damac aan kala duldhaco waana sababta aan wanjalaado badan iyo meelo kala duwan uga soo badbaaday waqtiyo fara badan jaakad dheer oo ay sidatay ee iska saartay oo ay kursiga suratay kadibna waa ay soo fadhiisatay iminka waxaan u fadhinaa saddex gees aniga yeenantii waanu iska soo horjeednaa halka jacaylkayguna ay aniga dhinaca midig iga xigto laakiin way adag tahay halkii wax laga bilaabi lahaa amaba sidii loo sheekaysan lahaa saddexda dhinacba anigu ma jecli hordhaca iyo inaan qaawanida ku ordo oo iyadoo aan waxba la weydiinin aan iska hadlo inantuna waa ay dareentay inaannu isnaqaano inanta nala soo fadhiisatay laakiin waxa ay garan kari leedahay waxa runta ah ee naga dhexeeya anigu kuma aanan degdegin aniga oo ixtiraamaya qalbiga inanta laftigiisa oo aanan warba u haynin sababta iyadoo halkan ii soo fadhiisisay isla markaana ay kafeega ama shaaha igu casuuntay markii horeba jacaylkaygu waa dadka la yidhaahdo aakhira ayaa kaa dhow waa gabadh aanad hore u garan karaynin waxa ay damacsantahay iyo dareenkeeda oo inta badan ay qariso way adag tahay sida uu ku fahmo qof maalin meel ku arkay ama la yara fadhiistay anigaygan ayaa maalin kasta qayb cusub oo ka mida nafteeda barta inanta kale laftigeedu waa qof ilbaxa oo inay su'aalo iyo hadal iska dabaalato oo ay ka warwareegtay maxaad cabaysaa waan inantii anigu ku yidhi weliba aniga oo aan magaceedii ugu yeedhin sababtoo ah iyada ayaa ciyaarta bilowday in aan ka qasana ma rabo inaad xasuuto mooyaane daawade waxa ay markii ugu horreysay ay noo timid jacaylkaygu nagu salaantay wiilka iyo gabadha quruxda badan oo waan idin salaamay aniguna waxa ay ciyaartii ku soo gashay iyadoo isqarinaysa aniguna sidii ay rabtay ayaan ugu daynayaa bal waxa ay tiri walaal kafee ayaan cabayaa dalabkeedii kafeega ayaa markiiba yimid laakiin sheekadu weli waa ay saldhigii leedahay oo qof kastaaba aad buu isu dhowraya kelmad kelmad baa marba qof ka soo baxaysa oo inta aniga labada gabdhoodba ay i weydiinayaan hadalkuna waa mid aan husaynin fadhiga iyo arrimaha isku cakiran ee markaas goobta yaalla laakiin saddexdayada qof mid kastaaba dhinaciisa ayuu u yahay maqana jooga aniguna waxaan ka fikirayaa xaaladan qofna aanu garan karaynin waa sida jawigu isu bedelayo goor dhowe anigu aan ugu daraado oo maskaxdaydu waxay u shaqaynaysaa sidii mishiin macnii garaaca wadnahayguna waxa uu yahay
mid aan la qiyaasi karin oo waxaan ka baqayaa sanqadhiisa in dadka goobtan aanu ka qahwaynna fadhiya ay maqlaan. Hadda laakiin gabadha aanu isjecelnahay baad mooddaa inay noogu kalsooni badan tahay qaabka ay u fadhido hadalkeeda oo weliba aad mooddo inay ku jeesjeesayso. Inanta kale ilaa iminka waxay u muuqataa qof fahmi kari la aniga iyo gabadha noo timid waxa saxda ah ee naga dhexeeya. Ugu dambayntii waxaan ku warhelay iyagoo labadii hablood wada sheekaysanaya Ilaahay u haddeen ogaaba meel allaale meel ay ka bilaabantay. Waxaan ku warhelay uun jacaylkaygii oo leh na walaal dee malaa jacaylkaaga waqtigii ayaan idinka qaaday oo idinla qaybsaday naxdin weyna. Waxaan ka sii baqayaa waxa ay ku jawaabi doonto inantu Ilaahayow yaab iyo amankaag ayaa meeshii ka soo haray. Labadayadu inanta afkeedii ayaanu dhagahayay indhahaba hoos dhigannay bal waxa ay ku jawaabi doonto inantii waxa ay tidhi may walaal waxba nagamaad qasin waxna nagamaad mashquulin. Naqas ayaa iga soo booday laakiin iminkuu haddana igu dhagay ee maxaa ina fatalo. Inantiiba isoo eegtay oo yaro dhoola cadaynaysa hadal kari maaye ee weliba inay ila hadashay iyo in kale ma hubo. Jacaylkaygii intii ay sidaa labadii gacmood labadayadaba marba mid u eegtay kafeegeedii ayay iska fiiqsatay oo iska cabtay hal mar. Kadibna intii ay kursigii dib ugu tiirsatay ayay labadeedii gacmood isi saaratay sida marka qofku salaada ku jiro oo kale uu gacmaha isu saarto. Aniguna kafeegeygii waan ilaaway oo ilaa iminka oo ay noo timid hal mar macal koruma aan qaadin iska daa inaan cabbi ah macal xasuustaydii waa uu ka baxay. Aniga labada indhoodun baa ishaqaynaya inanta qaybta yaabka ayaa shaqaynaysa oo waxay la dhiban tahay sida ay waxu u fahmi karayso qaabku siduu isugu cakiran yahay. Jacaylkayga lafteedana qaybta maskaxda ayaa shaqaynaysa oo marba su'aal iyo hadal bay miiska soo saaraysa weliba iyadoo jees iyo iska reewaadaysi aad mooddo inay ku jirto. Mar kale baan su'aal kale ku warhelay oo gantaalaho dhankii miskiinta lagu tuuray ama la weydiiyey. Walaal ma sheeko jacayl oo khaas ah ayaa idiin socotay oo runtii aan idinka soo dhexgalay. Anigu intaa waxaan ku jiraa xaalad sidii hore sidii madaxa biskoolad laygaga hayo oo jawaabtu noqon doonto inay igu dhacdo biskooladaasi iyo in aan ka badbaado. Balse aniga dhibka ugu weyn ee haysta waxa weeye wax su'aal ah layma weydiinayo aniguna inanta walaashay ah maogi qalbigeed oo waxa dhab dhab ahaan ku jira. Markaa iyada madaxeeda ayaan waxaan oo wadna xanuun iyo dhib ah u maraya. Gabadha aanu isjecelnahay way ogtahay in aniga aanay hadal iyo jawaab badan oo ay ku qanacdo aanay iga waayeynin. Laakiin iyadu gabadha ayay ka dhammaysanaysaa wax kasto ay rabto. Jawaabta su'aasha ayaanu wada sugaynaa inantii waa isoo eegtay aniguna waxaan niyadda ka leeyahay in kaare ha kugu dhacdo ee ha isoo eegin. Sheekadaasi malabka waxaa qoray saaxiibkeen cabdalle ayaan la cartan. Halkaa kala socoteenna waa Mustafa Show aniguna waa Mustafa Xaajaadan. Waxaa iga codsiya barnaamijkeenna la wadaagto saaxiibka haddii aad sheekada ka heshayna like haddii aanad ka helina dislike saar. Sidaas iyo kulanti dambe iyo qaybta labaad ee barnaamijka.